ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Hoan International University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada fiican dhinaca waxbarashada magaalada Borama ayaa soo gabagabeeyay barnaamijka Team Training Program, kaas oo ah in ardaydu ay soo bandhigaan waxqabadyadii ay bulshada ku celiyeen. Munaasabadda ayaa waxaa goobjooga agaasimaha Komishanka Tacliinta Sare, madaxa xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal, iyo maamulka iyo hormuudada kala duwan ee jaamacadda. ugu horeyna waxaa munaasabadda furay guddoomiyaha jaamacadda Hoan, mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkani muddu soo socday, waa barnaamij aad u ballaadhan, waa barnaamij aad isku dhex gashaan oo ardayda isku dhex gasho oo la wada shaqeeyo qaybaha kala duwan ee kuliyadaha kala duwan. Team Training Program aan u bixinay waa barnaamijkan kasoo xiganay wadanada jaarkeen oo aad u shaqeeya. Ardayduna marka hore agaasimaha ku diyaariyaan, marka hore proposal bay qoraan, baahida bulshada soo ogaadaan, waxay mariyaan qaabkii barboosalada loo qorayay iyagoo ka bilaabaya assessmentka bulshada. Marka dambe research bay sameeyaan, researchkaasa marka meesha baahidu jirto, marka baahidii wax badan lagama qaban karo, laakiin waxaan sameynaa si bulshada role model loogu noqdo. Marka dambe implementation baa ku darnay in la fuliyo jaamacadda iyo ardaydaas kaashata. Community programkun bay ka mid tahay. Barnaamijku waa activity-gii ugu dambeeyey marka laga tago comprehensive exam-ka idin soo socda. Waa activity-gii ugu dambeeyey oo aad maanta soo jeedin doontaan robotkiisii. Aad iyo aad baan agasimaha ugu mahadcelinaya iyo Mukhtar Primary Health Care Head. Sidoo kalena qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa goobta ku soo bandhigay. Marka si guud ujeedkiiska laga lahaa kuwa markii hore deegaanku wuxuu aasaas u ahaa, yani marintaana laga qabani dhibaatada, markii dambe laga qabtayna waa kuwan ardaydii yani guraya si fiican oo aragta uma malayna insha Allah. Identified barolam isku waa kuwanada. Labada barolam ayaa ugu weynaa yani deegaanka markaan joogna asidii xadiga waxay ahaayeen yani lack of the west or west collect, yani aanu jirin waxa la yaqaan yani in laga ururiyo xashiishka oo kale. Sidoo kale lack of the method of disposal, yani aanu jirin oo yani laga gururiyo. Hometown physical markaan guryaha booqanay dan markaan guryaha booqanay ee tagnay waxyaalihii ugu waaweynaa ay dadku ku cabanayeen adaa time aan ama markaan ka qaadnay maxaa la yiraahdaa questionnaire-ka aan ogaanay waxa ka mid ahaa wax aadka ugu weyn ka cabanay dadku waa yani biyo la'aanta iyo maxaa la yiraahdaa toilet-ka ama poor toilet ahaado ama dadku yeyna haysan boorool suuli haysan labadaas ugu waaweynaa. Ujeedadeeduna waxay ahayd in aan u sameynayno in aan families-ka yani ku nool xaaladahooda soo ogaano. Runtii waa maalin wanaagsan, waa maalin dadkii educatoriskii ee ree Hoan iyaga oo ilaa shan qayboodah oo qolo waliba fiilkii ay runtii gebagabaynaysay wixii tacliin muddo ay soo wadeen in ay marka ay sii baxayaan dadweynuhoogana wax ku taraan iyaguna ay sheergareeyaan, runtii waa arrin aad iyo aad mudnaanteedu leh. Isdhexgalkay wax ka tahay bulshada, ardayda wada ahaataan, jaamacadaha ka wada tirsanaataan, laakiin qolo walba kuliyad iyo fiil gaarabay joogtay. Sida hadda maamulkiina nagu wargelin ilaa shan qaybood ayaa isugu timaadeen oo aan fursad isku heli jirin inaa aqoontiina sheergaraysaan, aragtiyiina sheergaraysaan, taladiina midaysaan, dadkiina wixii aa ku tari karaysaan isweydiisaan, inaad buuxinaysaan kaalin runtii aydaan awooddeedaba lahayn. Idinkoo ardaya ayaa waxa jeebadihiina ku jira iyo aqoontiini intaa isu kaashataan aad damacdeen inaad bulshadiinii wixii aa awoodi karaysaan la qabataan, iyadoo la ogyahayba duruufaha ardayda laftirkooga ay wax ku bartaan. Runtii waa arrin dareenkeyga iyo wanaageyga iyo mudnaanteedaba leh. Aad iyo aad baan si guud reehoon runtii ugu hambalyeynayaa. Ugu dambeyna waxaa goobta ka hadlay madaxa xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal, mudane Mukhtar Aadan Maxamuud, waxaana hadalka uga dambeeyey agaasimaha Komishanka Tacliinta Sare mudane Ilyaas Faarax Xasan, waxaana ardayda ay kula dardaarmeen. Runtii waa waxaan ku faanayo jaamacaddu ardayda soo jeedisay horta waan u hambalyeynayaa marka koowaad, iyo madaxda jaamacaddaba. Waxaa wax lagu farxaa jaamacaddu waxay horta jaamacadaha kale kaga duwan tahay iyo tayada ay leedahay anuba. Team Training Program-ku kama jiro jaamacadaha kale iskada, kuwa Borama ka jira, Somaliland kuwa ka jira kama jiro, keliya Tamala Ethiopia iyo jaamacadaha qaar isticmaalaan. Wax badan baa ay faa'iido leedahay Team Training Program-kaas. Arday isku sannada
oo jaamacada koob la soo wada qoray oo aqoon isku lahayn oo kala faculty duwan oo rag iyo dumar kala ah ayaa horta waxay sameeyeen kooli inay wada shaqeeyaan inay halka isku bartaan shaqada ay qabanayaan waa shaqo aad u adag inaad proposal qortaado ardaya ya inaad budget balaaki sameeyso inaad budgetkii ku baxayay proposalkaasi aad qabataa bixisay way adag tahay marka ardayta anna farxad weyn bay tahay maanta inaan idin ka soo hormuudo marka koobad waan idin hambalyeynayaa aan farxad bay tahay inaan maanta imaado jaamacadda hoon anoo baxda waxbarashadaan hoon aad baan u jeclahay meelaha jaamacadaha iyo meelaha lagu soo bandhigayo iyo aad baan u jeclahay ardayda xagga immigration-ka soo jeedinaysay waxa ka muuqatay dhiirranaan aad u dhiirran yihiin jaamacaddu taa far badan bay geliso waxa ka muuqday kalsooni far badan sayni soo hor istaageen waxaan mudane macallimiin yihiin laakiin iyaga kalsooni baa ka muuqatay aqoon baa ka muuqatay tawaadu baa ka muuqday wax badan baa ka muuqday dhiirranaantaad ka arkaysaa inay ardaydani aad u dhisan yihiin marka waxaan idhaha waa reer dadka caynkaas oo kale research-kan iminka samey marka research la sameynayo research-ka maxaa loo sameeyaa waa dhib jirta in la xaliyo soo ma dhib baa jirta dhibtaa jirta la doonayo in la xaliyo marka qaabka aad u soo jeedisan waxay sunaysay inaad faraha ula tagteen laana shay ka soo qabanayseenba kan waan qabannay saasuu ahaa kanna waa kan soma waxaas wuxuu tusay inuu practical yahay laakiin tani waxay u muuqatay mid de practical ah waxaan rajaynayaa insha allah kadib dalka wax ka bedeli doontaan dhammaantiinba laakiin labada afarta ardayda imika arkayay qaybtii gruubkii kuwaad sumay waxaa ka muuqatay runbaan wallahi inaan sheegay aqoon fiican ba ka muuqatay farxad bay tahay inaan igala soo qayb galo dhammaantiin waa nin mahadnaqaya dee hal weyn baad haysaan ardaynimadu waa juundi qofku waa askari u jihaadaya ardaynimadu way ka weyn badan tahay qofku markuu caadiga yahay waxaan rajaynayaa guul taa aqoon baa inaga muuqatay aqoonta dalka ugu baahan yahay aqoonta jaacaddu imika waxaa ka soo baxay jaacadda madaxdeedu dhammaan jaacadday ka wada qalinjabiyeen hoon bay ka baxeen argaysa maanta hoggaambiyeen yihiin ay qaarkood waaba role model oo waaba dad muuqda weeyaan idinkana waxaan rajaynayaa maadaama safiira tihiin inaad inuu caynkaas kale noqon doontaan insha allah ilaahay qadaro aad baan nigu ducaynayaa ilaahay cilmiga ha inagu anfaco ha inaga dhigo cilmi naafica cabdirasaaq cumar macad uliyo telefishinka cba borama